xilli khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa mudane Maxamed Xuseen Roble uu gaaray meeshii uu sarreysay kadib markii xalay warqad ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya uu shaqadii kaga joojiyay ra'iisul wasaarihii dawladda dhexe ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble asagoona sheegay inuu ku fashilmay dhammaan bashaqooyinkii loo ogmaday ee ay ugu horeysay socodsiinta hannaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya danka kalena ra'iisul wasaare Roble ayaa ka hor yimid shaqo joojinta uu ku sameeyay madaxweyne Farmaajo waxaana uu sheegay inaysa arintaasi ahayn mid ka soconaysa dhankiisa uuna madaxweynuhu baalmaray shuruucda wadanka xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah danka kalena dawlad goboleedyada ayaa ku baaqay in la joojiyo khilaafka xilligan ka taagan waxayna sheegay in shirka yeelanayaan xaaladda cakinan ee wadanka Soomaaliya ayaa shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan xaaladda wadanka ka taagan siiba khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Farmaajo afar sano la doortay afartii sano way dhamaatay maanta wax maandheeda oo ku joogo malahan heshiis siyaasadeed oo hore u galay oo maanta ku joogaana male dastuurna kuma dhaqmo dastuurkii wuxuu jabiyay maalinkii ilka dhagax ee qalbi dhagax ee xabashada loo gacan galiyay intii ka dambeysayna dastuur kuma dhaqmin waxaan aaminsanahay safaaradaha inuu qaabilo inta laga dooranayo madaxweyne isaga bedela inta ka horeysana uu ammaan geliyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda iyo shaqadooda xilgaarsiinta marka warqadii Farmaajo uu shaqada kaga joojiyay wax sharciya ma haysato waxaan maqli jiray agaasima shaqada laga joojiyay laakiin ra'iisul wasaaraha shaqada laga joojiyay dastuurkana kuma jirto wax la maqlayna maaha ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay shaqada wado kana hor wareeji wixii aad ka shaqeyn weydid oo ama amni ahaan ugu shaqeyn weydid ama maamul ahaan ugu shaqeyn weydid madaxweynayaasha maamul goboleedyada waan soo dhaweynayaa shirkooda garoowe iyo go'aankooda wada jirka oo ay qaateen si gaar ah madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay madaxweynaha waa maalintaadii sumcaddii iyo karaamadii ay Puntland lahayd way soo noqotay waa ku agtaalaa waxaan rajaynaynaa inaan go'aan ka dambeyn go'aankaas waxaa loo xilsaaray inuu doorashooyin gaarsiiyo dalka kan runtii sidaan uga filaynay inuu dalka doorashooyin gaarsiiyo ra'iisul wasaaruhu waxaan u arkaa inuu ka weecday wadadii doorashooyinka oo uu weecday wada kale isagoo aan isleeyahay danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ma adeegayo ee wuxuu u adeegayaa dawlado shisheeye oo annaga jiritaankeena iyo horumarkeena iyo inaan taaba galno ama aan dawlad noqono dalal badan oo ka soo horjeeda oo caalamka ah kuwaas inuu adeegayo aan u arkaa oo amaradooda fuliyay ama musharaxiinta mucaaradka oo isku beeshaayo jooga Muqdisho inuu dabinkii khaldanaad ay wateen ku dhacay baan aaminsanahay waxaan aad u bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed markuu arkay dastuurka sida uu qabo markuu tixgeliyey rabitaanka ama aragtida shacabka Soomaaliyeed markuu arkay inaanu wadadii doorashooyinka ra'iisul wasaaro hayn inuu ka joojiyo shaqadii shalay galab aad baan u soo dhaweynayaa waraaqdii xiljoojinta shaqo joojinteeda uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaahay madaxiisa ha raajiyaan leeyahay Soomaalina madaxweyne ka horreeyo Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyay ma ay helin baan leeyahay sidaa darteed waa soo dhaweynayaa arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay hadda Soomaaliya waxa ka socda shacabka Soomaaliyeed ee waxgaradkiina uu u jeedaa cidda qaldan iyo ciddaan qaldanaynba waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo afar sano iyo sideed bilood xilka haya inuu halkii sano iyo sideedan bilood ee dheeraadka wuxuu qaadahayaba talaabada talaabada ka dambeysa inay kasii xun tahay sida aan u arkayno waxaa lagu heshiiyey inuu u dhiibo ra'iisul wasaaraha oo uu ku wareejiyey maalin cad baa isagoo miyir qaba oon xabad lagu haynin buu wareejiyey amnigii doorashada iyo doorashada gaarsiintiiba ra'iisul wasaaraha ayuu ku mareejiyey meel madal ay ahayd Soomaaliya oo dhan ay joogto qaramada midoobayna ay joogaan waxaan ka xunnahay inuu ra'iisul wasaarihii mar leeyahay haanta awr ka saar haddana madaxweynuhu uu gadaankii hayo uu dib u jiidayo oo haanta dhexda ku daadanayso taas aan ka xunnahay anigu waxaan u arkaa fikirkayga maalmahan warqadaha iskhilaafsan oo ka soo baxaya labada xafiis ee dalka ugu sarreeya inay salka ku hayaan inuu adeego wadamada shisheeye uu ka bilaabay guddiga inuu u dhiijiyo
وهركيات أو تاسع إنسان أهم بع رقم سوماليات إن أركاس كسر بلامي أرنت أركاس كسر بلامتي أرنت أنا إسالك واحد صربل أو كوي عضي أرميه لا إدمة أوها أمن قدور شو إنك إيوه إنه دور شو إنك در در قليه رئيس الوزراء هو وحبال مري وحي لا إدمة لبق قلب أولي من أرنت وحنا ركرا وحي خطر وين كتاعي قاب كدور شو كل هاي سببته لبق قلب وحوي مدي دح حد نمدي لقوم مليني رئيس الوزراء هو وحبال مري بينا مثلا وحدين عساري ضلها مشرحين تابودين عساري يدو لوج يا إن مدحون يسوي المشرحية رئيس الوزراء وحى الله إنما إنه كشق يدور الشدة وضد كميل جارسيو كالسولين وانكو قمل إنه هذا ميل سكتشيرو مركين يا هذا مر هدي لا يكون هاي وحكى الله درسل هذا صح ما هن ماذا هو إنه هو كذب التجاوز يسقون هدي ميل بوشوا جو نكان ميل باوح لوجود يبتي سيسرح سوا كدر آدم حسن آدم آر MMTV بورتيلي.